مسؤولين كسعودا كوحة دمدم إسكي قدها دلك كندا وكو قدا جرى باريطانو يلا كل مي ميدد كسيدين مهاجرين أو يكو جرى لبا عرورا كواسو يكسو سارين وبيكو يالا حدود دا كندا لو وداكت مريكانكا داد كاسي هاي مسؤولين تو شاقين إنا عايز كود دا ييين إنا عايز شرع دراه وقا قدبان حد كيسكو حدا كندا يا مريكانكا وبيغان ايا سيدو كلا لغو أركي لبا قف أو ميدا هو دول سباين يبياه وبيغا وحبادي قوب لوغو جرى ناخوده ودي دوني دا اي كود تلابيين داد كاسي دين تاي كاسي وان لهين إلا حد نرول يجيري بوليسكا ايا شعي ترادا هر دعا يا دماشادا بلسي وحاي شاقين ميدد كلاجي هلي وبيغان ايسا سو تريان ولينا اي ودا aan baadi taano hor leh oo lagu baadi goobayo meedadkaasi dadka dhintay ayaa waxa la sheegay in ay kala yihiin 6 qof oo waaweyn iyo 2 caruur ah hal cunug ay da'diisu ka yar tahay 8 sanadood waxana uu haystaa baasaboorka Canada cunug yar ee kale ayaa isna haysta dhalashada Canada meedadka ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin 2 qoys mid asalkiisu yahay Romanian midka kalena uu ka soo jeedo India bishii January booliska Canada ayaa meel barafaha ay tageen oo u dhow deegaanka Manitoba ee xadka Mareykanka iyo Kanada waxa ay ka heleen meedadka 4 qof oo ku jira cunug yar dadka dhintay ayaa la rumaysan yihiin in ay yihiin qoys Hindiya u dhashay sida ay sheegeen masuuliyiinta Mareykanka nin ka soo jeeda deegaanka Montreal ayaa sidoo kale meedkiisi bishii January laga helay meel u dhow xadka Mareykanka iyo Kanada kaas oo la sheegay inuu isku dayay inuu talaabo xadka Mareykanka si uu la midoobo xaaskiisa iyo cunugiisa ciidamada ilaalada xadka Mareykanka iyo Kanada ayaa diwaan geliyay dad badan oo muhaajiriin oo sharci darro uga talaabaya xadka ay wadaagaan labadaasi dal Xamse Xayd Wararkaanta Afka Soomaaliga CBA TV Wow wasbiga suuf yaa saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax ma hadku shubasa waxa ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa